kusoo dhawaada warkafiidna macalin sida mail iyo fadlanaadii aan ugu cusubta subscribe saaro gambeelka furdaawo wararkii ugu dambeeya waa fiidnimo sabdi ah axad ay soo galayso qodobo xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ku simaha ra-iisul wasaare mahdi guuleed oo magacaabay guddi cusub iyo ujeedka laga damacsan yahay waxaana la doonayaa in ra-iisul wasaare xasan cali khayre si deg deg a xilka uu wareejiyo isla markaasina uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee rooble sihayaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta magacaabay guddi cusub oo ka shaqayn doona qabanqaabada munaasabada xil wareejinta ee ra-iisul wasaaraha cusub lagu wareejinayo taas oo laga soo wareejinayo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre xubnaha guddiga ee la magacaabay oo heer wasiire ahi ayaa waxaa ka mid ahi siihayayaasha xilalka wasiirada dhallinyarada gaashaan dhinka qorshaynta dastuurka duulista hawada iyo cadaaladda sidoo kale guddigani ayaa waxaa la filayaa inuu si deg deg ah u gudagalo waajibaadka shaqo ee loo igmaday gaar ahaan sidii ay u dhisi lahaayeen munaasabadda xil wareejinta sida ka muuqata xubnaha guddiga kama mid ahan wasiiradii ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre sida wasiirka amniga iyo kan arrimaha gudaha ee soomaaliya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa habeen hore ra-iisul wasaare cusub u magacaabay soomaaliya mudane maxamed xuseen roble kaas oo bedelay khayre oo xafiiska joogay saddex sano iyo ka badan roble ayaa waxaa hor yaala shaqooyin aad u adag sida arrimaha doorashooyinka wuxuuna haystaa muddo aad u kooban marka la eego muddo xileedkiisa si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa la amrayaa in si deg dega oo ku wareejiyo xilka isla markaasina xafiiska uu soo fadhiisto ra-iisul wasaare cusub roble dhinaca kale ganacsiga soomaalida oo ka xoroogay degedaha imaaraadka kuna xirmay laba dal oo kale markab ganacsi oo laga leeyahay dalka jabuuti ayaa ka shaqo bilaabay degeda magaalada muqdisho waana markii ugu horreysay ee isku xiray ganacsiga dalalka soomaaliya iyo turkiga madax ka tirsan dowladda federaalk iyo ganacsatada magaalada muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayo qadka cusub ee isku xiraya soomaaliya iyo turkiga waxaana marin ahaan loo marayaa dalkaasi jabuuti sida la ogaaday markabka african sun ee dalka jabuuti ayaa labadii bishaani kasoo baxay magaalada istanbul wuxuuna ku soo xirtay degeda magaalada muqdisho wuxuuna u gudbi doonaa sida la sheegay magaalada kismaayo ka hor inta uusan aadin boosaaso iyo jabuuti maraakiibta soo mara degedaha imaaraadka carabta ayay ku qaadan jirtay inay muqdisho soo gaaraan afartan maalmood waxayna tallaabadani u muuqataa mid looga xoroogay ganacsiga ku xirnaa imaaraadka carabta sihayaha wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa bogaadiyay tallaabadani ayna muujinayso sida ganacsiga dalka u sii baaxayo sidoo kalena ay horumar aan caadi ahayn samaynayaan ayuu yidhi ganacsatada soomaaliyeed tan iyo markii dowladda turkiga ay garab istaageen soomaaliya ganacsatada soomaalida ayaa si tartiib tartiib ahay ganacsigooda ugu weecinaya dhankaasi waxaana aad loo bogaadinayaa go-aanka ay ka soo shaqeeyeen dowladda jabuuti iyagoona kaashanaya ganacsato soomaaliyeed dhinaca kale duqa muqdisho oo dhagax dhigay xarunta ilaalada deegaanka xamar iyo waaxda dabdhigista gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa dhagax dhigay dib u habeen lagu sameynayo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka xamar iyo dabdhigista ee degmada shangaani dhagax dhigan gudoomiyaha waxaa ku wehelinaya ku-xigeenkiisa howlaha guud ee gobolka banaadir mudane cumar cali cabdi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka xamar taliyaha ilaalada deegaanka xamar cabdinaasir maxamuud indha qarshe ayaa gudoomiyaha gobolka ugu mahad celiyey in maamulkiisu isku howlo sidii dib loogu dhisi lahaa xarunta ilaalada deegaanka iyo waaxda dabdhigista gudoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa tilmaamay in xarunta ilaalada deegaanka xamar iyo waaxda dabdhigista muddo yar ka hor la dhisay balse maadaama ay badda saaran tahay ay ku dhacayaan biyaha sidaasina ay ku ekaatay in aan horey loo dayactirin isagoona sheegay in hadda ay dib u habeyn ku samayn doonaan gudoomiyaha xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo madaxtooyada ugu yeeray xasan sheekh maxamuud maxaa xilligani kusoo beegay inuu xasan sheekh maxamuud u yeerto isla markaasina uu doonayo inuu la heshiiyey kana dhaadhiciyo wixii halkaasi kasoo baxay inay mucaaradka taageeraan hase ahaatee xasan sheekh maxamuud oo weli ku adkaynaya baaqaasi ilo xog ogaal ahay oo ku dhow filla soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo uu kulan ugu yeeray madaxweynihii hore ee soomaaliya kana mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran xasan sheekh maxamuud kaas oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta u marinayay hadallo kulkulul madaxda ugu sarreysa dalka gaar ahaan madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gurigiisa noqday filla soomaaliyada labaad isla markaasina waayadii u dambeysay madaxda ugu sarreysa ama ugu saamaynta badan mucaarad iyo muxaafidbo ay ku sii qulqulayeen gurigiisa isla markaasina madaxtooye isku beddeshay
farintani oo ay gaartay xasan sheekh maxamuud kana timid farmaajo ayaa wali wax jawaab ah laga helin sida ay inoogu warameen xubna ka tirsan xisbiga UBD balse waxay u baahan tahay in xasan sheekh uu si togan farintaasi ugu jawaabo lama oga waxyaabaha xilligaani ku soo beegay in madaxweyne farmaajo xafiiskiisa ugu yeero madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo miisaan siyaasadeed ku leh dalka balse warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu damacsan yahay in master xasan sheekh maxamuud uu la wadaago heshiiskii doorashada laga gaaray iyo sida ay u arkaan saamilaydooda siyaasadeed kuna dhiiro geliyaan taageerayaashooda inay dhaqan geliyaan damaca ugu weyn madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu yahay in uu xasan sheekh maxamuud ku yidhaahdo sheekada demi islamarkaasina madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ahi arrintani ka dhaadhacay si garab inoo siiyaan islamarkaasina doorasho ay ka dhacdo madaxweyne farmaajo ayaa damiciisa ugu weyn waxay tahay in xasan sheekh uu kala hadlo in uu xiisada demiyo islamarkaasina xisbiyada mucaaradka ahi gebi ahaanba uu demiyo maadaama uu yahay xasan sheekh maxamuud madaxa ugu sarreeya ee mucaaradka islamarkaasina uu doonayo farmaajo in uu kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka madasha xisbiyada qaran oo ku tiirsan xasan sheekh maxamuud ayaa soo dhaweeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada muqdisho iyagoona ku baaqay in sida ay tahay loo dhaqangeliyo heshiiskani waxbana aan laga bedelin war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in madashu ay soo dhaweyneyso heshiiska lagu gaaray muqdisho qaabka ay u dhacaysa doorashada dalka islamarkaana ay ku baaqayso in laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda dalka guddiyada doorashooyinka qaranka sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana kormeerayaal caalami ahi ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee dalka muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne farmaajo waxaa ka harsan 143 maalmood ayaa loogu fadhiyaa inuu ku qabto doorasho dadban taas oo dalka ku horseedaysa in 4 mar la qabto doorasho la wada ongol yahay dhinaca kale xog ka soo korortay wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku dhacday garoonka aadan cadde wararkii ugu dambeeyey diyaaradii ku dhacday maanta aadan cadde magaalada muqdisho faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaarada aadan cadde muqdisho shilka ayaa yimid kadib markii diyaaradda oo nuuceedu ay tahay Fokker 50 ay ku dhacday derbiga ama xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay waxyeelo kasoo gaartay hal qof islamarkaasina laga soo badbaadiyey 3 oo kale oo ku jiraan duulihii iyo caawiyaashii kale sidoo kale waxaa gurma degdeg ah u fidiyey diyaaradda howlwadeenada garoonka aadan cadde si uusan dab halkaas ugu kicin diyaaraddii ayaa qayb dhan ka burburtay diyaaradda oo numberkeedu yahay 5YMH ayaa u diiwaangashan shirkadda Silverstone ee dalka Kenya balse waxa ay u kiraysan tahay shirkad soomaali ahi oo la yidhaahdo Saacid Airlines sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo lama oga sababta rasmiga ah ee dhalisa shirkaasi diyaaradeed balse waxaa la sheegayaa in diyaaraddii ay cillad ku timid xilli ay ku sii jeeday garoonka diyaaradaha baladweyne si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe waxaa sii badanaya shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha soomaaliya waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ahi oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo dalbaday in la taageero heshiiskii doorashada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo khudbad ka jeediyey xafladdii xiritaanka shirkii muqdisho ayaa ka hadlay arrimo kala duwan madaxweyne qoorqoor ayaa si guud ugu mahadceliyey madaxda iyo wufuuddii kasoo qaybgashay shirka isaga oo si gaar ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo sida uu sheegay muujiyey odaytinimo iyo tanaasul muddadii uu socday shirka wadatashiga mudane qoorqoor ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda waxaana uu bogaadiyey heshiiskii arrimaha doorashada ee lagu gaaray muqdisho madaxweynaha galmudug qoorqoor wuxuu ugu dambeyntii ka codsaday dhammaan dadka soomaaliyeed in ay soo dhaweeyaan heshiiskani taariikhiga ah oo laga gaaray hannaanka doorashada dalka 2020-ka 2021-ka